maxaa la kala dooran maxaa meeshan yaalla waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan in la is aqbalo oo dadkan waa dad ehla waa dad walaalo ah meel la kala aadi ma jirto waa la isku qasban yahay in la is aqbalo in la is ogolaado sidii la is ogolaan lahaa ayay mushkilo ka taagan tahay markaasaa dadki waxay noqdeen markii la yidhahdo maalan maamulo iyo mucaarad iyo markii la yidhaahdo dabkun baa la isku sii shidaa lama heshiiyo lama dhaho war see dan inoo war kaalaya aan wada fadhiisan lama dhehe waa la iska xanaajinayaa maalan xukuumadda dhexe meel bay u janjeertaa oo ay maalan ayaa le way wadataa ama xaggaas qolyaha mucaaradka ku ah xukuumadda dhexe oo baarlamaanka iyo ka tirsan waxay leeyihiin horta meesha ay ka soo horjeedda xaggee waayo meeshaasay ka soo horjeeddaa meesha ay ka soo horjeedda ayay xoojinayaan way u tagaayaan waxay leeyihin dowladdii federaalka ayaan matelaynaa oo goormaad matelaysaan yaa idin dirsaday idinka way iska aadaayaan ayagoo mucaarad oo aan sifo rasmiya ah aan loo dirsanin yo intay aadaan waxay leeyihiin haddaan nahay dowladdii dhex annagoo ka soconna halka kuwa kalena xagga waxaa waaye annagana federaalkii aan ka soconnaayo markii taa la yidhaahdo waa la isa sii dagaalayaa waa la isku sii xumaynaya waa tii maalinkii dhawaadaan dhihi jiray war arrintan waxay ka taagan tahay ninkii sokorta lagaga soo daray shaaha intuu xanaaqay markuu arkay sokortii hoos ku jirta dhihi jiray warniyo maxay igaga soo dartay odhi jira ha ku qasin noo adi korle ka cab meeshan soomaaliya waxay u baahan tahay kor in laga cabo in sokorta la isku qasa lama rabo laakiin meeshan maxaa yaalla meeshii sokor ay ku arkaan oo qof sokorta ay dhibaysan ay ogyihiin inuu joogo intay horay u ordaan ay ku qasaayaan meel wax la isku qaqasay marka maxaad ka sugaysaa adi waxuna baa ka imaanaya marka waxaa rabaa ilaahay qur-aanku markuu hadlayo ummaddu markay rabto inay hore u socoto qoyskaa laga bilaabay haddii la heshiisiinayo qoys maalan nin iyo naagtii oo iskhilaafay odayaasha loo saaray ee arrintaasi wax ka qabanaya wuxuu heshiisku ku imaan doonaa labada qof ee la heshiisiinaya niyadoodu sida ay tahay oo ilaahay wuxuu yidhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa hadday labadan qof ee la heshiisiinaya ee qoyska ah reerkoodu inuu sii jiro ayagu niyadooda ay rabaan yuwafiq illaahu baynahumaa niyadoodaas ayuu ilahay isku waafajinaya laakiin haddii ayagu ayna rabin inay iswaafaqaan xaggee la isku waafajinaya heshiiskan iswaasaas marka haddaan isweydiino siyaasiyiinta soomaalida inay iswaafaqaan oo ay waddankii wada dhisaan oo horay u socdaan miyay rabaan maya ma rabaane wuxuu rabaa mid walba mid kale intuu ku xumeeyo oo uu yidhaahdo hebel baan jebiyey anna waan soo baxay haddaad maanta jebiso ood soo baxdo ogow adna berrin baa lagu jebin waana la soo bixi doonaaye marka ma intaasoo sanonba waxaan ku jiraynaa ha la jebiyo ha la soo baxo ha la jebiyo ha la soo waxay naga noqotay sheekadeennu ninaa waxaa lima beeralayda iyo doofaarkaa dhiba doofaarka markaasaa intuu doofaar ku xanaaqay ayuu nin maanta o dhan doofaarkiis u eryaayey yuu iskaga soo noqday waa la waraysto oo ka warran xaalkaaga wuxuu yidhi xaaladaydu waxay noqotay xoog doofaar lagu eriyey xoog doofaar lagu eriyey maxaa ka soo xasilaaya ma qabanaysid oo ma qalanaysid oo waa xaaraan walaxma alkhinziiri doofaarku waa xaaraan juhdi wuu kaa baxay oo naftii baa kaa dhacdo maanta o dhan baad ordaysa walba biciid haddaad eryan layd maxaa kaa dhici laha oo markaad soo qabato aad qalan karto wixii natiijo la'aan ku dhammaanaya waxaa loogu maamahaa arrintaas waa xoog doofaar lagu eriyey waxa marka meeshaan ka socday waxay tahay juhdiga la bixinaayo iyo rafaadka la bixinaayo natiijo ummadda anfacdo oo meel la isku waafaqay oo walaaltinimo leh ma jirto waa kan riix iyo kan riix waa la isriixriixay intaasoo sana la isriixriixaye bal maxaa natiijo laga gaaray waa kaas cid walba meeshaday ku xiiqday way daashay way rafaaday cid janno ku jirto maanta tiri orodkii aan dadka bursanayay amaan eryaayey alla ilaahay waan ku guulaystay oo layr ayaa imaraysa maanta oo hawshu waa ii toosan tahay ma jirto ka mas-uuliyadda hayo ogaada ayaa ugu welwel badan dadka laanna wuxuu leeyahay waxaan xaggay ku dambayn doonaa kursigan ma lagaa siibi doonaa hoostaada ma laga bixin doonaa ma aakhir ma lagula gedin doonaa haddaad soo baxdo ma lagula shaqayn doonaa haddii lagula shaqayn waysaad noqon wax ka welwel badan ma jirto maxaa looga bixi karaa war dhulkan waa inaad wada deeqaayo soomaali waa dad yar wareerka intaan iska dayno si walaaltinimo ay ku jirto intii la isugu yimaado war waddankeenna aan wada dhisano waa ina deeqaaya saa in la yidhaahdo haddii saa la dhihi waayo la yidhahdo haye kolba kooxa la eryado maanta kooxdii la eryado waxaad ogaataan ayaduna berrin bay wax eryan doontaa waana la soo arkay intaasoo sana la is wada eryanaayo marka inuu caqligu shaqeeyo saas ayaa loo bay midda kale waa wax laga xumaadaa waxaa dhexdeenna ku jira ood ujeedaan oon la qarinaynin beesha caalamka wax la yidhaahdo oo
mushkilada way fiirinayaan meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan kanna way u tagaayaan haye kan way la shiraayaan kanna way la shiraayaan waa sidii waxay naga dhigeen nina waxa la haween intuu qabay waxay isku khilaafeen horta talo uu jecel yahay islaamaha markaas odaygu nin khatar waa wuxuu yiri intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay markaas ay sii jeesteen markaas uu intoodiiba dhabarku ka taabtay mid walba sii deysay anuu jecel yahay marka dhabarka istaabashay inta la iska daayo quraanka inoo sheego gaaladu inama jeclo inagum ba daba ordayna ma ogiye ilaahay wuxuu yiri ha antum ulaa'i wardad yahu idinkan ha antum ulaa'i idinku umba tuhibbunahum jecel wala yuhibbunakum laakin ayagu idin ma jeclo soo aayad quraan ma dadka qaar xadiis la marka qaran dhahan xadiiskan marta ma daciif ba mise waa saxiix waligiin ma qashan aayadan ma saxiix ba mise waa daciif ma jirto aayad quraan waa mutawaatir waa aayad quraan waa xaqiiqo waa kalaamullah waa xaqiiqadu say u jirto yaa beenin kara waa kaas oo dhigi kara gaaladu way jecel yihiin ma jirto soo cadeen baa lagu ku jecel yihiin haday ku jecel yihiin ma intay wax ku qabtaan oo wax ku siiyaan oo ku horumariyaan adoo janno ku jira ma lagu arko cid ay dhahan waan la jirnaa wax ka jira ma waxay la jiraan ma way wadaayaan waxba lama qabanayaan way la jirnaa been ay wadaayaan annaga inay la jiraan ha antum ulaa'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum idin ma jeclo idinkum ba jecel ma ogi marka qofkii quraanka ilaahay beeninayo oo meeshaas wax ka raadinaysa oo taala ilaahay wuxuu ina amray inaga mu'miniina inaga walaale wixii ina dhaxmara fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasuul ilaahay rasuulkiis macna diinta ilaahay u soo ceshta dad akhyaar oo hal wal aqli oo keena hal heshiisiyo dadkeena Soomaaliyeed haday arkaan dad mukhlisiina oo daacad ah oo aan dan kala hayn inay dadku hagaagaan ay rabaan way u dhagan nugul yihiin culimadan ugu horeysa laakiin macalesaf culimadii dowrkii ay lahaayeen ee bulshada laga rabay lagama haayo waxay ku kala biireen oo ay kala raaceen siyaasadii isjiijiidaysay oo ilmahoodu ay isku haysteen ayaa ayagoo odayaashii ayay sidii ilmihii oo kala noqdeen waxaa la rabaa dadka culimada ah dadkan waa dadkoodii waa ilmahoodii waa shacabkoodii waa dadkoodii khilaafkoodu inuusan saameynayo ku yeelanin oo ayagu kala celiyaan oo ay dhahaan war hebelow markaan fiirin adaa gardarana joog war hebel waad ka gardarantahay ka joog bariyaasna saasoo kale kana gardaraan doona war aad gardarantahay joog war adna joog oo ay fahmaan dadku inaysaas laakiin markii la yiraahdo culimadii naftirkeeda laga dhigo sida dadka qaar siyaasiyiinta ay ka rabaan inay ka dhigaan oo aan adeegsan culimada oo wax la soo abaabushay dhari la soo karsaday in loo dhiibo oo la yiraahdo waa kaas hawsha saas u wada taas suurtagal ma noqonayso kalsoonidiina ma soo noqonayso dadkuna ma aaminayaan laakiin dadku waxay aaminayaan dadku inay ayagu dhahaan annagu idinkaan idin dhaxaynaa wax dan oo gaar oo idinka wadana ma jirto ilaahay baa nala og waxaan u soconnana waxay tahay laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaat illaah bas qofkii saa u socda dad in la heshiisiyo ajira laga helaa sida salaada ajir looga helo kale ayaa dadka heshiisintooda ajir looga helo qofkii saas u socda ilaahay uu la garabgalaaya laakiin qofkii wax kale ku raba ama madax aad ku noqotid ama magac aad ku yeelatid ama adiga si kale halagu qofkii u raadiya ilaahay waxba lama toosinaayo inna allaha laa yuslihu camal almufsidiin ilaahay wuxuu wax la toosinayaa in yuriida islaaxan yuwaffiq illaahu baynahuma hadday wanaag doon yihiin ilaahay baa u toosinaya marka dowrkaas intii laga soo noqdo in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la maslaxeeyo yaana maslaxaynaya dadkii ilaahay uu amray in warkooda la yeelo oo ulul amriga la yiraahdo ulul amrigana waxa ugu horeeya al ulama ayaa ugu horeysa markii la fasiraayo oo waa dadka ahlul xal wal aqdiga la yiraahdo ee masiirka ummadda ka danqanaya ee raba ummaddu inay hagaagto kuwaas way ku raba marka inay u istaagaan ummadda oo ay dadka heshiisiyaan haddii ayagu ay dagaalkii qayb ka noqdaan oo ay dhinac kaga milmaan dadka oo dhan way isla wada gubanayaan Soomaalina hore u maamaada waxay dhaheen qayla ayaa yeertay xageen u cararnaa markaas ay masaajidka aanu cararno midaa wuxuu yiri masaajidka naftiisa ka bilaabatay hadday marka mushkiladu masaajidka ka soo bilaabato waa meel laga xalliyo ma jirto bimacnaa waxay tahay dadka ahlu khayrka culimada ee wanaaga lagu tuhmaayo waa inaysan daraf ka noqonin khilaafka dadka is haysta ee ay kala celiyaan waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu فأصلحوا بينهما وإن المصلحة مرك من باب المصالحة وفرنتها قف بمشي وقل كر إنه كجلو تتكلم مصلحة توفيق من إلهنا وافجيو ومدى الصوماليين إلهي سبحانه وتعالى يسوع عليو